ururka kan sidii horeba loogu sheegay waxa weeye urur ah nabad iyo midayn, waa urur cusub, waa urur aan ka dhexeeya sidaa uu dhigan yahay Somaliland oo dhan. Waa jirtaa oo reer bari wuu yahay, dowladduna indhoweyto xusbiyo reer aad iyo aad baynu uga daalay reer ah oo madaxdii reerku hogaaminayso leenahay maanta nasiiya aad baynu uga daalay. Waxaan leeyahay ururka wuxuu ka dhexeeyaa Somaliland oo dhan sida ku taala sharcigiisa, waxaana loo dhisi doonaa maalintaas laysugu yimaado. Waxaa loo dhisi doonaa madaxdiisa kaynu doorano oyna ka saari kara, waayo waa inaynu bedelaa. Haddii ururadii hore socon waayeen, hadday noqdeen wax iska hor yimi, waa inaynu samaynaa urur socda oo aan xamaasad layskaga hornimin iyo qabyaalad. Waxaan leenahay ururkan hadba sida loo hanaaniyo innaka ayay ku xidhan tahay. Innaku haddaynu reer bari nahay, waxaan qabaa hanaankaynu leenahay inaynu hanaanino oo qorshayno oo uu noqdo mid Soomaaliland ka dhexeeya oo ka dhex muuqda oo cid waliba ay jeclaysato. Sidaasaan Ilaahay ka baryaynaa. Ninka maanta guddoomiyaha kaana si fiican buu soo dhigay. Sidaas reer sanaago maanta gobollada Soomaaliland oo dhan way ka dhacaysaa xafladdan. Marka waxaan leeyahay haddaynu nahay reer sanaag, sidaa ma isku raacsan nahay inaynu wada dhisanno oo ka wada muuqanno oo bedello kii qabiilka ahaa iyo reerreerka ahaa oo ka dhiganno midna ka dhexeeya? Taa ma isku raacsan nahay? Waa aamusina. Waxa la rabaa isbeddel baa la rabaa isbeddel. War wixii socon waaye miyaanaydan arkayn inay iska reeroobeen oo reero noqdeen? Wadde aan bedel loo ka dhigno Soomaaliland wax ka dhexeeya anigu waan qabaa in la sameeyo. Farsamadana reer barigu inuu leeyahay maanta oo sida uu dhigo ama u habeeyo in aynu yeelanno maskaxda iyo hannaankaba, waxa weeye maanta gobollada Soomaaliland oo dhan waa laga dhigayaa xafladatan. Dhammaanna reer Soomaaliland way u dhan yihiin wixii waxgarada gobollada. Waxaa la eegayaa qaabka iyo qorshaha loo soo dhigo baa la eegayaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inay noqoto isbeddel dhaba oo qiimaysan oo dadka ka dhexeeya oo laga wada taliyo inuu noqdo. War sidaas ma nala qaadateen? Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inay hirgasho oo uu noqdo xusbi ka dhexeeya ummadda oo aan ahayn xusbi reer oo reerro kacayo oo leeyahay maanta annaka noogu rida aad iyo aad horey u socon weyday iyagiiba isku marmay, war ma ka guuraa? Aan ka guuro baan anigu leeyahay. Waxaan leeyahay aan ka guuro, kaasi waa socon waayey aan ka guuro. Aan samaysanno xusbi aynu ka midaysannahay oo wada horkacno oo Soomaaliland oo maskaxdeeda iyo nidaamkeedaba uu reer barigu leeyahay. Bal reer bari waa ka sii jeedaaye inaynu maanta gilgilanno haddaynu nahay reer bari oo isku dayno farsamo fiican oo soo jiidata reer Soomaaliland midaysa nabadna ka dhalisa. Waayo midayntu wax badan bay u baahan tahay, in laga midoobo siyaasadday u baahan tahay, in madaxnimada laga midoobay u baahan tahay, in waxtarka laga midoobo bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay haddaan midow la helin, waxa weeye waxaynu noqonaynaa sidaa loo kala jiidanayo ee midba meel lagu xidhayo baynu noqonaynaa. Nabadna ma helayno mar hadday aynu qaybsan nahay, dee nabad xaggee taallaa? Waxaan leeyahay maanta aan ka dhigno mid aynu wada leenahay kan iyo kii kaloo soo baxaba, ha noqdeen wax la wadaago oo dadka ka dhexeeya oo dadku wada hogaamiyo oo danahooda ka turjuma, waa inay noqdaan bismillaahi kariim. Sidaasaan Ilaahay ka baryaynaa.
وانت سلمان كسو قبل جميع الرجال اللي قاعدة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.